India mala socota riwaayada sanka nolosha may walaalkay xalqadii la soo dhaafay way i dhaaftay bal ii sheeg maxaa dhacay wax badan baa ku dhaafay xalqadii la soo dhaafay samsam ayaa guriga ku soo laabatay oo waliba la kulantay dumaashigeed oo dhaawaca allaha waan xusuustaa in uu aamino soo wacay waa arrin murugo leh gaar ahaan nimcayar oo dhowaan walaalkeed dhintay iyo aabbaheed oo haddana dhaawaca waa murugo runtii aad iyo aad waa murugo aad u weyn jooflana waxa uu sheegay inuu dhaawaca soo gaaray habeenkii uu ka baxsanayay xabsiga walle aamino waxa ay aragtay wax yar maaha ninka joofla ahna khaladkiisa wax kama barto aad u weyn weliba sidoo kale nimankii moogay madax barcadbadeed kale ahaa kuma faraxsana ganacsigooda oo wuxuu ugu dhihay inuu burburo ay kala tagaan haddaba haddii uu joofla ku soo laabto daaqsan waa arrin kale oo iyadana murugo ku noqon doonta haa iyaga ayay u daran tahay weli waxay u malaynayaan inuusan soo laaban madaxa burcadbadeedda ayaana qorsheynaya inuu soo qabto inta aysan booliisku soo qaban allah waa lama filaan ma sugi karo xalqadda xigta dhegayso xalqadda soo socota ee riwaayadda sahanka nolosha taas oo hawada ka bixi doonta jimcaha saacaddu markay tahay 2:00 galabnimo dhegayso riwaayadda kana qayb qaado adigoo ka soo wacaya taleefanka gacanta kalana soco barteenna facebooka iyo twitterka gal khadka oo raadi sahanka nolosha